إبني مرتي إسكندر دولف هدي ليمو تلا غندي سلا awada khuda qashad ka shaganaysay awada guriga kaga saaran leey waxaad ka hadashay waxaad u aaminsantay ma ogsoontay guriga dhalkiisa ilaa nuu ku qoray asaas ku yeelatay imikan ku shigeeyay safaani dhigiso oo horantii u jeedada qolkaaga ma soo galay wax kale ma soo gelin ee waxaan soo galay inaan sawirada beh marno ma arko laakiin si kansana sawirada babaalo xag soo baxay faylka mid ah faylasha guriga marka faylka saas ugu gudub galay waxa soo baxay warqad ka saasan cid dhalka guriga ku qoran cid kalena ma aha waaniga imikan waxa filayna safaani waxa faatay faylashaas waa faylal qadiimiya ku yoro channelka aan ahay oo magacaygaana ku qoran amba ku yoro channelka aan ku qadiimiga ahay gurigaana number ku qoran imi kale laga fiicay la kula tirsaday waxaan ku leeyahay khair bun ku rajaynaya hore loo yiri lafka weyn ee ku jibisay ee waxaan ku leeyahay isku day waan warka maanta ugu kooban yahay in miido laga helo dooxa weyn ee hargeysa hore iyo raaykal war haykal laan bal kala war kaneeg war maxay bilay tusbal waa kaneeg in intan cid idii jawaalo garan leey iyo cidna wax la dhaa amran maxaad ku qoslisaa horta bal daawo inantan cidii garansay numberka booliiska nagala soo xiriir sawirkeeduna waa kaa alxamdulilah yadii ban mudii warniyo shaydaankaskina arrinkan bir hore dhammeeyey oo seeda dhammaysa markaa amartanaed daraad in sid gurgii hooyadeed ba joogta oo ma burcay tagtay maxaa dhigay mar hore tagtay oo mar hore saa maxaad igu sheegweyday imikaba saa kuwa ku sugnow kanisaan mudiisu noqdayos malahba wiilkaygi xaggaa joogtaa xaggii ramadan jooga ay anaa kuugu imanaya waa yoog sugaya way sanir namari aap iskor on ku fiican aad u seete oo fiican simir maxaa ku shitaajiid isku soo qoriso aap ganacsigan ku wareejiyay suu socda aap aluus fiican bay kula socdaan aap ninkan hawleeni faraa la soo galay waayo xaguuna ka yimi aap ninkan hawleeni faraa la soo galay waayo xaguuna ka yimi aap mishada ugu jirro miiga faaril kray karmaayn xaguuna ka yimi horta waxaad ii sheegtaa ku yaabeen ki dhowdku garaacayay ahaayeen aap waxaad sheegi saaxiib kama jiraan wiilkaygi goor ma bilowday inay wax iga qarisid aap waxaad sheegi saa kaa qariba maxay aab warkaagu sikisikii buuisa gaadha ee doonaysa inaad wax iga qarisid aab malaha warbixin khaldan baa lagu soo siiyey war wax ma kuu sheegaa ragganku soo garaacay madii sheegi aab ataa xaqeeda kala hadlo wastakiga ku shigi waayahee waxay sababtaad iga qarisay aab waxaan kaga qariyo waa inuu yaro qeyrkay waxaan doonaya inaan gacantadii ku saafjiro war muuna ogeyn aabahaynu tan ka taliyo mayma oga aabo laakiin waxaad tusi doonaa awooddiin halkii gaadhsantahay dad waxaa yar iga saafjiri weyda aniga ay sheegan nimar zaniro see kuusanaysi maahe waa inaad soo afjirtaa wiicilka yarka ku soo fidaya haawyo wiilkayga see tahay waan ku fiicanahay see tahay alxamdulilah weyaan wiilkayga ee hargeysan hadda soo galay maahe wallaahi haddan soo galay oo xaggee baad joogtaa xagga suuqan joogaan kugu sugayaa waayo waxaa samaysa ana halkan suuqa kugu imanaa ka dhaqaaqin okay ahay wiilkayga waan ku sugayaa hay wariya ninka si fiican ma warta haa mudane waa kaa iminka kahay wuu kaaya haa mudane waraa iska fadhina ninkii dabagal hayl mudane amarkaagaa jira alakan maanu ku hayn kalmaco laga yaabana intan xaggi filmiga socoto wana sida u raqsiya badan isku bartaa war mobilka ma isii sidna walaal kuma la arkayna karaa lahow dib ma laha walaal walaalina qorxudan baatay masbaran karnaa